halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne waa warkeeni labaad ee wararka ka imanaya dalka Ethiopia ayaa bitinaya in hirtiisa ka kolkii waagu galala cayli lagu jarbaaday guday fariisina ay gaawdiideen kooxda gabraaratada ah ee TPLF taas oo dhowr kalgeel ama bilood waa hadba sidaad u taqaanaan ee nabad arlada ku daaqaysay afayanka gaaray uunta Tigray ninka magaciisa la yiri Gatajawreeda ayaa sheegay in lagu soo ekeeyay duulaan baaxadii sale kaas oo uu sibir saaray dawladda dhexe ee Ethiopia oo bitiyay inay ka garab dagaalamayeen kooxaha amaarada ee Fano wuxuu sheegay inay u jilib dhigeen duulkii soo doontay isla markaana ay jab iyo hanraawe u geysteen wuxuu sheegay inay isu la galiyeen 10 xabashi ah kuwaas oo laabta rasaas laga huwiyay wuxuu sheegay in gardarro lagu la soo abraaray balse ay iyagu yeesheen gacanta sare ee dagaalkiisa ka dhacay wuxuu intaa ku daray Gatajawreeda in nabadii dhacantay isla jeerkaasna ay hadda colaad guddoonsadeen wuxuu sheegay in Abiy Axmed uu guud ahaan baa ku bari furay daawadii kal hore la kala qaytay oo uu yahay nin u haliilaya xinjiro uu mar kale ku xayaabaysto Gatajawreeda ayaa hadalkiisa ku soo afbeeray inay dagaalamayaan oo ay sidoo kalena gaashaanka u daruuri doonaan cid kasta oo dhankooda soo milicsata ama soo eegta dagaalkii hirtii maanta dhacay ayaa ahaa mid la isu nacay baaruud iyo dabka wax gumaadaatiyo la arkayay labada xol oo si daran soorka isugu nacaya dad badan ayaa qaba in diritani ay noqon doonto mid dibur hawd ka xusha isla markaana soo waldaamin doonta hoog iyo haydaaro la mid ah tii gugii hore dalkaasi ka dhacday iyaguna daawada duulka Hindus la yiri ee waa qood ka dhigtay looda banaaxida ayaa sheegay in hablaha guurdoonka ah meher lagu xili karo tiyo aan hibo la weydiin duqii dhalay ama cid kasta oo bixin lahayd qolyahan laga wada ama kaagsan yahay ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday xeerka uu yaalla islaamka ee dhigaya in bilcanta aan lala aqalgali karin tan iyo inta laga duraamanayo reerka ay taxdhigto oo hibeeya hindida ayaa ku doodaysa in warkaasi yahay mid aan waxba ka jirin taa aawadeedna loo baahan yahay in nin waliba tii uu calmado uu hore gaafaroos ugu samaysto isagoon haba yaraatee xaalayn reerkii uu la xididay tan ayaa si weyn uga cadhaysiisay duulka islaam la yiri ee dalkaasi ku uuman kuwaasoo jeerkii horeba la kadeednaa dhibaatada ay dowladda dalkaasi ku hayso xukuumadda New Delhi ayaa waagii dilacaba la soo kalahda arrimo la ka yaabiya qofkii dhagaha loogu shubo taas oo ay ugu gol leeyihiin inay ka dhigtaan millada Hindus la yidhi diinta kaliya ee dalkaasi lagaga tasbiixsado weli halkaan nagala socotaan waa Taar TV daawada isaguna madaxweynaha Soomaaliya duqa magaciisa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalay soo horkama dhowrsaday dhalooyinka afloosada leh ee wararka la roora ayaa bitiyay in la joogo milaygii gacan wax lagaga wanaajin lahaa kooxda Al-Shabaab oo uu ku sifeeyay duul gaagmareebaan ummadda ku noqday wuxuu sheegay in kooxdaasi burkumaal tahay oo aan lagaga reyn karin wax aan ka ahayn reenka kaaraha iyo rasaasta boobaha wuxuu sheegay in dadka Soomaalidu ka bixi waayeen baroor diiq iyo baaq ay la dhaana isla markaana ay u baahan yihiin in dablo jeexo maasha iyo qodaxda ku mudan ee ay la warkadiidayaan duqan oo foolkiisa laga arkayay isdiidooyin iyo weliba eldabnaan ayaa sheegay in kalkan uu dirir u qeynshaartay isla markaana uu labada loo geeyay guntigii jeerkii hore shulaha u joogay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaali Maxamed iyo xukuumadda uu taliyaba ka durraantay inay garab ku siiyaan duulaanka uu la labay oo uu ku tilmaamay mid sal iyo baar gunta loogu soo rujinayo kooxda Al-Shabaab dad badan oo hunaafaray hawraarta uu ina Sheekh Maxamuud isla soo jacfeeriyay ayaa sheegay inuu duqo hawaawiray isla markaana uu ku hadlay waxaan uurka ka jirin taasoo iska ah hadaltiradii awalba qoraaradaha la iska arko laga shubi jiray dadka arrinta dhaliilay ayaa qaba in aanay Al-Shabaab ahayn wax maalin gelinkeed lagu gabagabeyn karo balse ay tahay urur gaamiray oo leh xidido jirid adag ku taagan dadka sidan qaba ayaa ku garamaya in aan Al-Shabaab toodho iyo tirarag waxba loogaga qaadi doonin balse loo baahan yahay in arrinka wax lagu dayo ama si kale loo dhigo sida daawo lala qeyto kooxdan ay dowladda Soomaaliya ka hadgeli weyday Al-Shabaab ayaa dhawaan ka adeegatay doornabeele ku yaala ceelka Xamar taas oo aan ilaa hadda lahaynin raggii halkaasi galay meesha ay ku aayoodeen ama ay taxdhigeen iyadoo rag iyo ruux cidina il iyo baal saarin si kastaba ha ahaatee weerarkii dhawaan Al-Shabaab ku ekeysay doornabeelaha Al-Hayaad ayaa ah mid bannaanka keenay awoodda ururkan taasoo muujinaysa inay weli tamaroon ay ku dhex leeyihiin magaalada Muqdisho oo fadhiisan waa duqan duulaanka ku baaqay iyaguna daawada qolyaha sheegta dadyowga ay isu tagay ee lagu sheego jimciyada guud ee qaramada midoobay ayaa baahiyay xaaladdii dadkii ku leeday Ukraine kuwii qaxadhiisha ka dhigay iyo duulka qoomuhu soo gaadheen waxay sheegeen inay ku barakaceen dad gaadhaya 6 milyan oo madax madow iyo wax la jira oo kala galay wadamada Poland leh ee Romania leh ee Jarmalka leh iyo wixii ka shisheeya waxay sheegeen in dadka ku dhintay ay gaadhayaan 5 iyo 10 kun
iyo waliba 700 qof waxay sheegeen inay ku dhaawacmeen ama ku lixaad beeleen dad gaaraya 30,000 oo qof oo madax madow waxay kala bitiyeen in dhaqaalaha Ukraine uu dhacay ama uu dhulka tagay 54,000 waxay sheegeen dalalka bugaanbugta reer Yurub ay la daalaa dhacayaan hadda oo ay geel la'aantii soo kortay waxay sheegeen inay waxba u taag waayeen waxay sheegeen inaanay waxba u hiidin karin dadka reer Ukraine waxay sheegeen inay bugaanbugta Yurub cuskatay abaar iyo odolulul aan awgeed la arag waxay sheegeen inay webiyadii gureen oo harooyinkii qallaleen oo balliyadii haawanayaan oo dooxyadii juuq gabeen oo ceelashii oo maska baxayo waxay sheegeen inay u raacday dabsi nihaaba ah oo dalalka intii uska gahaysatay beegay waxay sheegeen in wadamada ay ka midka yihiin Jarmalka, Faransiiska, Belgium iyo Talyaaniga uu diga miraasay dabkaasi waxay sheegeen in dabka abaarta iyo colaadda Ukraine marka la isku daro uu soo foosaaray han raawe aan weligii la arag ama la maqal dhinaca kale dadka wararka la horada ayaa iyaguna soo taswiiray ama muuqaalo ku soo gudbiyay boob dhac iyo waliba tuugo tii ugu darnayd oo hadda ka dhex socota wadamada bugaanbugta beesha Yurub tiyo aan la kala gabanayn habeen iyo dharaarba sidoo kalena halka cad laysdiiranayo kadib markii ay dadka soo foosaartay dhaqaale la'aan baahsan ama uu hoos u dhacay farataagtaagii carre idagoo idil arrintaasina ay sababteeda leedahay sida la sheegay dagaalada iyo colaadaha dalka Ukraine ka adur dhabaya weli halkaan nagala socotaan waa TRTV wararka tabaqdhoonka ee ka imanaya Danbury waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Ukraine uu amar ku bixiyay inaan laga dabaal degi karin magaalada Kiev xilligan oo lagu jiro dhalashadii dowladda Ukraine iyo goortii dhidibada loo taagay dalka Ukraine isaga oo sheegay inuu dalku ku jiro xaalad dagaal isla markaana dhaqaalaha lagu bixinayo weynaynta dhalashada qaranimo ay ka haboon tahay in loogu dooqo ciidamada qaranka waxa kale oo uu sheegay madaxweynuhu inay halis weyn ku sugan yihiin nabadgelyada dadka iyo weliba tan xukuumadda Ukraine taasoo ay dhici karto inuu duqeeyo Ruushku dabaaldegyada iyo dadka la salaalaqaya docda kale gaashaan buurta NATO ayaa sheegtay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin jabhad la sheegay in laga abaabulo ceelka Kiev ee magaalo madaxda Ukraine oo la doonayo inay la dirirto ciidamada Ruushka ee badiba dhulka Ukraine ma hoobiyey dadka wararka gogta ayaa isla dhex maraayay inay naafoobeen ama ay talax gabeen ciidamadii Ukraine ee aga gaasiiska caabinta kaga jiray dhanka kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la filayaa inuu dhowaan gaaro magaalada Moscow inkasta oo aan la shaacin waxa uu ka doonayo iyo ujeedka socdaalkiisa uu Ruushku daaran yahay haddana waxaa loo malaynayaa inuu u tagi doono xiriirka labada dal waa Ruushka iyo Turkiga oo mid midow soo kala dhex galay si kastaba ha ahaatee dhowaan uun bay ahayd markii madaxweynaha Turkiga uu tagay galbeedka Ukraine taasoo lagu baraarugay markii la arkay labada madaxweyne ee Ukraine iyo Turkiga oo dawaadda ku duugaya sanad ciidan oo uu Turkigu ka iibiyay Ukraine iyo madaxweyne Vladimir Zelensky oo guddoomaya sanadaasi Turkigu ka gaday Ukraine arrintaasoo la beddelay in dalka Ruushkuna kaga jawaabayo inuu hubeeyo falaagada BKK ee ka dagaalanta ama ka araaxaysata koonfurta Turkiga oo ay haddaba dagaal isugu garhayaan ciidamada dalka Turkiga guntiga gunaanadkii wararka waxay tibaaxayaan xeedheerayaal ciidan oo ka tirsan Ruushka ay joogaan goobaha ay ka taliyaan ururka BKK ee buuraleyda iyo ciidamada Turkiga oo u sheegay in hubka ay falaagadu ku dagaalamayaan aanu ahayn kii hore oo ay ku jiraan gantaalaha aan surmaseegtada lahayn ee lagula dagaalamo gaadiidka gaashaaman ma tahay qurbajoog hadday ha tahay ku dirso lacagta Transfer Galaxy si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy dir waqtiga doonto adigoo jooga goobta shaqada gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa marka ugu horeysa waa ku firi ama waa bilaa khidmad soo casuum saaxiibada gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guuleysa 250 euro ugu dambeyntii daawaday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gafaardi oo caawa la hadlay dadka wararka boobaha ayaa ugu baaqay dadka reer Ceergaabo inay joojiyaan kacdoonka ku saabsan in nin maalintii dharaartii shalay ahayd lagu dilay deegaanka Ceeryaan isla markaana ay toogteen ilaalada barasaabka gobolka Sanaad waxay sheegeen wasiiradu inay dadku isdajiyaan isla markaana arrinka lagu soo celiyo miyir qab waxay sheegeen wasiiradu in loo baahan yahay inay taliyaan garaadka aqoonta timacada duqeydida waxgaradka waayeelka iyo samatalisku waxay sheegeen inay dowladdu gacanta ku hayso arrinka isla markaana ay ku wargelinayaan guddida nabadgelyada gobolka Sanaad inay hawsha la wareegto waxay u soo jeediyeen dadka in la aaso bidda qofka geeriyooday eebana uu ka siiyo qalbi dhayeed iyo qoomamalaan waxay sheegeen in loo baahan yahay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo deganaanshaha ceelka Sanaag iyo inta haysa waxay sheegeen in aanu waxba soo kordhinayn wixii ka dhacay Ceergaabo maanta iyo wuxuu ag midna waxay sheegeen wixii dhacay dharaartii maanta ahayd magaalada Ceergaabo aan ka olkamay aanay ahayn wax suuban oo wax lagu wanaajin karo waxay sheegeen ugu dambeyntii Kaahin iyo Gaafaadhi in wax kasta lagu dhameeyo wadahadal iyo safgarad
انت ورني وحنو كده نمو جيم وحودينو قال كشيء إن محمد هذا ندير تاني يقولون تدمنا بتقولي ينوري يقولون تي مولاي صلي وسلم دينت برشدة إذا يين القبطي تقران كابسي وبتكالجوجو برباريو يجو تشوجا قريه هذا وحد كه ليسال حرمين قران إسلامي أونلاين حفتي قران كيا برشدة حكيم كيا حسنات كدعادي يا حديثي هذا رسول كيا حسابات كدني ديو حقوق دي شريعة هذا حديث حقوق لو حفتي عرورها إذا لقوا محور الحرمين كحاضري هذا دو قولمون تاي برشدة دينت قراد كاقا وقابت با قران كا لوغدا سورة ده أفقا عربي كا برشدة حديث رسول كا إيا دمان علمي كا دينت كبرو أديقو برادة دا تشوغا الحرمين وكو فضودين دون تا دل يدبد با برشدة دينت نصوبا كالحي الوحي فافاين علينا دا شاشة دا كاقا مغدا الحرمين قران إسلاميك أونلاين هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة لوغو بلارن جيجي سومالي لان